Soomaaliya waddanku yaallo geeska Afrika. Aniguna magacaygu waa Akbar, Soomaali baan ahay. Wiilkayga magac Ismaaciil, asagaan la noolahay jecel kubadda cagta ama ballooniga sida loo yaqaano. Xaaskaygana waa Raxiil. Nin baan u shaqeeya xoolihiisii aan raaca arigiisa. Arigu anigu malihi, tee dad kale iska leh. Waxaan ka shaqeeyaa ariraac. Ari baan raaca xoolahaasi arigan anigu malihi, berrituna waa ciid. Laakiin alxamdulillaah, mahad Ilaaha iska leh, qatar jaarati ayaan i siiyey hilibkani. Marka maanta farxad ayaan ku ciidi karnaa aniyo reerkayga. Mahaddaas waxaa iska leh qatar jaarati oo nala wadaagto, naga farxisay qatar jaarati.